مرحيم. انا استاذ كيميكو سو دوادا حالكن كدو بينا ماتماتيكس جرين 9 ماتماتيكس جرين 9 حساب فصلك 9 كام فصلك سغالاتك يونيت كوات ايان دو بينا ان شاء الله تعالى عوانك حو كهضيا بولونوميال بولونوميال هدان معني نحن نقولها تبحه بدني بولونوميال نحن نقولها مركا تبحه بدني een objectives ka 10 kan kale inay waxa waaye ilaayo door objectives kana qoray waxa noqon doona een define polynomial inaan qeex karno wax liraado tibxa badan polynomial inaan qeex karno ee labo right polynomial in standard form polynomial qoran inaan u qorno standard form hab la yaqaan oo casri ah identify inaan cadeyn karno the leading coefficient degree polynomial lead لين coefficient تيجا coefficient تيجا وهلية هرجري إسا أن degree of polynomial هركا polynomial كا arranged إن أنا أوهابين كرنو arranged إن أنا أوهابين كرنو polynomial إسكا إن أنا أوهابين كرنو إن أسدين باوس باورد إن إكس عند زيدين أولر معنا أسدين زيدين حالة وضع مركا إن أنا مركا أسدين دارو إن أنا كابل أنا from the largest from the smallest to largest descending powers حواي from large power to small power marka waxa mar walba soo horeynaya marka descending ay tahay jibaarka weyn marka ascending order ay tahay waxa soo horeynaya marka kan jibaarka yar ee ciwaanka xigta waxa uu noqon doonaa add and subtract polynomials inaan isku darno polynomials qaabkan u xalinayno and subtract inaan kala jarno polynomial tibxa badanaha kala jarno polynomial tibxa badanaha ee ciwaanka xigta waxa uu noqon doonaa multiply polynomials inaan isku dhufano tibxa badanayaasha dividing inaan isu qaybino polynomial tibxa badanaha use inaan isticmaalno special properties to multiply polynomial borotida gaarka si aan u isticmaalno polynomialka waxa ka bilaabana marka basic definition 1-1 ciwaan kugu horeeyo an algebraic expression qeexitaanka algebraha containing kaasi uu ku jiro only one term hal xarab of the form of qaab ax power n where a is an real number halka n ay noqonayso real number n ay tahay non negative integral jibaar aan minus ahayn iskood waxa lagu magacaabaa x kan wuxuu noqonayaa waa variable x kan wuxuu noqonayaa variable iskood waxa lagu magacaabaa ee polynomial tibxa badanaha in one variable leh hal doorsoome or mise simple ee polynomial waxa lagu magacaabaa polynomial ka fudud simple polynomial polynomial ka fudud Here are some examples halkan waxaan ku haynaa qaar ka mid ah tusaalooyinka of the polynomials tibxa badanaha in one variable leh hal doorsoome salaan kale 3x minus 8, x power 4 plus 3x cubic minus x square minus 8x minus 1, x cubic plus 5, x 9x power 5 kuwan kale waxay noqonayaan marka simple ee polynomial ama polynomial kale 1 variable hal doorsoome ee doorsoome polynomial kale hal doorsoome ayaa waxa loo yaqaan marka simple polynomial an algebraic expression containing qeexitaanka algebraha ee uu ku jiro only one term hal xaraf in the form of qaabka x power a x power n where a is an number real number halka n ay noqonayso number real ah enter ay tahay non negative integral jibaarane negative aran ahayn iskood ayaa waxaa lagu magacaabaa polynomial tibxa badanaha in one variable leh hal doorsoome or mise simply waxaa lagu magacaabi karaa polynomial tibxa badane qaybtaas marka waxay noqonaysaa